xilibanada dani ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa si weyn uga soo horjeestay xubnaha golaha wasiirada ee uu dhawaan soo magacaabay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre 22-kii bishan igona sheegay in ra'iisul wasaare Khayre uu dhinac maray saami qaybsiga ay ku dhisan tahay dawladda Soomaaliya gaar ahaan beelaha ay ka soo jeedaan senator Mustafa Maxamed Qodax xiliban Muuse Saciid Jaamac xiliban Cabdirsaaq Daahir Maxamuud iyo xiliban Yurub Axmed Carab oo maanta magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay ayaa uga soo horjeestay xubnaha cusub ee golaha wasiirada ee uu magacaabay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyagoona hoosta ka xariiqay in ay ku qanacsaneen qaabka loo dhisay xubnaha golaha wasiirada anoo ku hadlaya magaca beesha anoo ku hadlaya magaca xildhibaan nimada anoo ku hadlaya magacayga anoo la qaba ra'yiga ay jeedinayaan xildhibaanada beesha carab waxaan taageerayaa codka ay ka dhawaajiyeen xildhibaanadu ee ah inaanay jirin oo ra'iisul wasaaraha Khayre uu ka tegay saami qaybsigii beeraha qaarna isa saar uu u bixiyey u sii saaray qaarna uu bismillaahi raxmaani raxiim waxaan halkan anagoo ah beesha carab maanta isugu nimi inaan ka hadalno sax anagoo ah xildhibaanada beesha carab inaan ka hadalno saamiga beeshu kaga soo hagaagay xukuumadda waad ogtihiinoo waddankan wuxuu ku jiraa xaaladda heshiisiin waxa la sameeyey nidaam waddanka ku socda oo loogu talagalay inuu noqdo xal marka maadaama waddanku aanu gaarin hal cod iyo qof aanu gaarin ama qofku deegaanaysa doorasho toos uga soo aanu gaarin nidaamkaas 4.5-ka ayaa hadda maxay ahday waddanka loo dejiyey marka beesha carab dowladihii hore waxay tirsanaysaa iyo dowladdanba ka tirsanaysaa xuquuqdoodii oo la duudsiyey taa waxaan u gogol leeyahay beesha carab waxay la xaq u lahayd oo horena u lahaan jirtay uguna fari jirtay wasiir buuxa iyo wasiir ku-xigeen bismillah alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulina sala allahu calayhi wasalam shir saxaafadeedkaygan wuxuu ku saabsan yahay qaadicaad saami qaybsi xukuumadda oo ku saabsan beeshan carab isaaq kow annagoo ah xildhibaanada beesha isaaq carab isaaq waxaanu si cad u qaadacayna ugana soo horjeedna saami qaybsiga lagu dhisay xukuumaddan gaar ahaanta ku saabsan carab isaaq mid waxaan la qabnaa shirkayagan jaraa'id ama hadalkan saakan warbaahinta marinayno ku saabsan walaaca xukuumaddii dhowaan la soo dhisay ama isbeddelkii ka dhacay Soomaaliya mid waxa weeye mid aan la qabno baarlamaanka oo runtii walaac badan ka muujiyey habka ay u soo dhiseen xukuumadda ra'iisul wasaare Khayre iyo madaxweyne Farmaajo oo ala socoteen inuu guddoomiyaha golaha shacabku soo saaray shalayta warqad uu ku muujinayay walaaca iyo xildhibaano ka badan 100 oo walaacooda gaadhsiiyey guddoomiyaha baarlamaanka guddoomiyaha golaha shacabka isla markaana warqadda ugu lifaaqay loo gudbiyey ra'iisul wasaaraha iyadoo laga dalbanayo inuu xukuumaddiisa dib ugu noqdo عبد القادر محمد عبد الله قسلاي ستار تي في مقدش